Assalamu alaikum saaxiibada qaariga meel kasta joogtaan janaalka daawaneysa waa janaalkii Xasan Absuge in fadlan tii aad ku cusub tahay janaalka subscribe saar noona share kare muqaalada barnaamijkeena maanta waxa uu ku socayaa Soomaalida TikTok maxay ka qabtaan maxaysa ku arkaan hadii aad daawaneyso muqaalka adigaan waa ii jeeda muqaalka iska soo gashay waad iska daawo Follow dihi meesid, share dihi meesid, amaan fair kugu bujiyaabi. Lugu gambiyaa walaa asaa birta lugu gudufanaa. Gul nua laga dalilaa dee kaletot. Ska damaa wanku laya. Indaha gugu fiiru na soo bjeda, every every ando wa kaaga damaa nisa walaa. Waana kaaga tegi naa mesh. Waa ujjeda waa soo gasha waraa. Maa iska taabitu follow. Maad iska saarti. Maadib umu farao kaaga, faraha haa kaaga digit. Ardibka naga daaf niyo. Or follow Skarsar, Skashare Grey, YouTube Kojeda, subscribe Skarsar, Mahadip Kojeda, Skashare Grey.